بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعنو ونكسان داودي أشياء قيمه هي قدر انت نغمودان ميل والبو أجوكتان هالكاني ومرقاتي تيفي كوسو دوادة برامشكا فلانقين تحوكتا عالمكا قيبتا كوباد أو قطبة حساسي آن إدن كوغهنو أينو كوب اللوني وحاسعون يد دال حوغانو أي ودو دولد إماراتك عربتا إسلاماركان أي كود دوني سو إن أي كود هدل سيسو دولدها السوداني إثيوبيا حلي وليد دقال أي كاسعون يان حدك أي وداغان لبدا سيدل وراركا مرقاتي تيفي أي هالكاسي كهلي سوحا أي شيغيان إن مسؤولين تي كسعوتي دولد دا سودان لغو قنعية إن ميسكا ودا هدالك أي لفاريستان دولد دا إثيوبيا ما داما مركي هرب السودان أي دلبطي أرنتاسي سيدو كلانا إماراتكا قردودو أي سو دلبطين إن أي إياغو نقدان دولد دا ودا هدالدا مرتي قلنيسا دولد دا إثيوبيا قرده دا وحا أي أوديار قروبي ساسيدي أي ولفاريسان لهايد دولد دا سودان لغانا ودا هدل لها دا غالة دا دعي إيو وليبا أرنتا مرانكا حدكا لكن أرنتا ماشي تاغن أو وضا هذا الكاتكين دون تايا وحا يتهي دولد دا إثيوبيا وحا يدوني سا إن عيدة مدى السودان أي ديب أغولابتان أغاق جيماركي هوري أي ويرادة كسو قادين أو أي بنايان قبل كاللغو مرنسان يهي أو أي سودان لايد هاي هالكا دولد دا السودان ناي شاكتا إن وضا هذا الكا أي قلي دون تا أو كليا يد أو حد كيدا حرطي هالكا اسنا كسوغان لمن أغا سيدا لابدا دينا عيسوغو تنازولي دونان ولو السودان أي كوسا حانتا هاي هادال كيدا أو آه إن أي حدودة هيدا إلا شطو لنا عكالانا وراركي اوغودن بي يحادكا لابدا دالكا إمانا يوحا أي شيغيان إن هالكا أي كاسو عانا يان داقالو غوز غوزا أو دحيا عيدا مدى السودان يو إثيوبيا كواس أو لغوصو ورما يو إن وحييلا أي جيستين لكن قصارها قود داقالا داسي إنتا أي لأيهين إلا إيو حادا لما شاعين tan iyo markii ciidamada Suudaan ay bilaabeen in ay dib u xoreystaan deegaanada ciidamada Ethiopia ay ku sugnayeen ayaa waxa soo kordhayay weerarada kala duwan ee dhinacyadan isku qaadayeen iyadoo dhinac kalena la og yahay in ciidamo ka socda waddanka Masar ay dhawaan gaareen deegaano kaabiga ku haya xadka labada dal kuwaas oo caawinaya ciidamada Suudaan kana caawinaya dhanka diyaarinta difaaca iyo arimo kale haddaba wixii ku soo kordhay wararka iyo barnaamijyada dambe ee Marqaati TV ayaan daawadayaal idin kugu soo gudbin doonaa hadii Allaha awood leh uu raali ka noqdo markana bal aynu eegno wasiirka arimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mevlut ayaa booqasho rasmi ah ku tagaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bilowga bisha Abriil ee nagu soo wajahan gaar ahaan maalmaha u horeeya wasiir Mevlut ayaa la kulmi doona madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dal waxana dhinacyada Soomaaliya iyo Turkiga ka dhaxeeya heshiis iskaashi military ka mid yahay wasiirka ayaa sidoo kale tagi doona dalalka bariga Afrika Turkiga ayaa doonaya inay kordhiyaan saameynta ay ku leeyihiin dalalka geeska ee qaarada Afrika dawladda Turkiga ayaa aad u caawisay Soomaaliya waxana ay ka caawisay arimo fara badan waxana markii ugu horeysay oo dalka yimaadeen ay ahayd xilli loo baahnaa xilligaas oo dalka abaaro xoogan ay ka jireen waxaana ay fuliyeen mashaariic kala duwan oo horumarineed sida dhismaha wadooyin muhiim u ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arimaha garoonka diyaaradaha iyo dekedda waxaana sidoo kale ay dib u dhis ku bilaabeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed kuwaas oo la og yahay hadda heerka ay marayaan iyo sidoo kale wili diyaarinta ku socota waxaana sidoo kale Turkiga uu dalka ku sameeyay maalgelin xoogan isagoo dhisay saldhigiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa sidoo kalena dhawaan waxa uu ka fulin doonaa dalka mashaariicyo waaweyn oo la filayo sanadka 2023-ka in dalka uu ka dhisto goob laga aado dayax gacmeedka wili barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan Marqaati TV ayuu idin kaga imaanaya meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan ayaan idin leenahay markana sida la sheegay waxa jimcihii la soo dhaafay dawladda Mareykanka waxay ka codsatay Masar inay taageero ka geystaan sidii loo furdaamin lahaa xanibaadda wali saaran kanaalkaasi qoraalka oo la sii mariyay safaaradda Mareykanka ee magaalada Qaahira ayaa la sheegay in dawladda Masar ogolaatay taageeradaasi ciidanka badda Mareykanka ee ku sugan mandiqada bariga dhexe ayaa qorsheynaya inay koox qiimeyn ah u diraan kanaalka Suez si ay maamulka kanaalkaasi kala taliyaan isku dayga lagu doonayo in markabka weyn looga jiido halkaasi saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Masar iyo Mareykanka ayaa xaqiijiyay in kooxdaasi la dirayo iyadoo dawladda Masarna ogolaatay taageeradaasi sargaal Mareykan oo la hadlay telefishinka CNN ayaa sheegay in maamulka Biden ay si dhow la socdaan xaaladda kanaalka Suez
isla markaana ay madaxda masaarida ka dalbadeen inay ka caawiyaan dib u furista kanaalka iyo in ay ka wada tashanayaan qaabka ugu habboon ee ay Mareykanka ku taageeri doonaan dadaalkooda. Xogayaha warfaafinta ee aqalka cad Jan Pesk ayaa xaqiijisay in ay saraakiisha Mareykanka iyo kuwa masaarida ka wada hadleen taageeradaasi. Waxay kaloo sheegtay in aqalka cad ay u arkaan saameynta qaar ka mida suuqida tamarta iyo in ay la tashiyo la leeyihiin masaarida sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo dadaalkooda. Ila wareedi ayaa sheegay in loo baahan yahay inay kanaalka laga bixiyo bacaad ilaa 20,000 oo kubik mitir si markabka konteynerada xambaara ee MV Evergreen looga bixiyo kanaalkaasi. Markabkaasi oo culayskiisu dhan yahay 220,000 oo mitrik tan waxa uu ku sii jeeday degad ku taala dalka Netherlands, balse waxa uu ilaa iyo haatan ku xaniban yahay qaybta ugu dambeysa ee kanaalkaasi. Qubarada ayaa rumaysan in hawshaasi qaadan doonto maalmo haddaysan toddobaadyo qaadanin. Kanaalkaasi oo uu dhererkiisu dhan yahay 120 mayl waxa uu isku xiraa badda cas iyo badweynta Mediterranean Sea, iyadoo marinkaasi soo gaabiyay isu socodka maraakiibta ee qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Waana albaabka marin ay ka dusaan 212 maraakiibta ganacsiga ee caalamka, wuxuuna xiritaankiisa saameyn ku yeeshay qiimaha shidaalka ee caalamka oo sare u kacay wixii ka dambeeyay jimcihii la soo dhaafay. 320 markab ayaa sugaya inay transit ahaan kaga dusaan kanaalka Suez, iyadoo weli lala tacaalayo sidii loo jiidi lahaa markabka weyn ee MV Evergiven oo xanibay labada dacal ee kanaalkaasi. Madaxa maamulka kanaalka Suez, sareeyo guuto Osman Rabiici oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ismaaciliya, waxa uu sheegay in guud ahaan 320 markab ku xayiran yihiin waqooyiga iyo koonfurta kanaalka ee uu ku dhammaaday harada u dhow Ismaaciliya. Xaaladu waa mid cakiran, waayo markabka konteynerada xambaaraha ah ee MV Evergiven waa mid aad uga dheer ballaca kanaalka, ayuu yiri Osama Rabiica. Markabkaasi oo leh shirkadda Jabaaneeska ee Shoikazen KK, balse calanka dalka Baanama ku safrayay, waxa uu talaadadii hore xanibay dhammaadka koonfureed ee kanaalka kadib markii ay ku kaceen dabaylo xooggan iyo duufaan habaasa. Markabka dabayluhu waxa ay ka beddeleen jihadii uu ku wajahnaa, wuxuuna xanibay labada jambi ee kanaalka. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.